waxaan idii wadankan shan madaxweyne iyo 16 raysal wasaare maraya ee ka rogo haddana saar ka nasiib ka nasaar uun maraya madax iyo mijaa iskula jira madaxweynuhu wuxuu leeyahay 19 awoodood buu dastuurka ku leeyahay raysal wasaaruhuna wuxuu leeyahay 4 awoodood iyo 9 uu la wadaago xukuumadda uu odaygeedii yahay uu ku leeyahay 13ka madaxweynuhu 19ka awoodood maalinta raysal wasaaraha uu magacaabo unbuu awoodda koowaad leeyahay inta kale oo dhammi waxay kaga xidhan tahay xukuumadda raysal wasaaruhuna 13ka awoodooda uu leeyahay isaga iyo xukuumaddiisu waxay kaga xidhan yihiin madaxweynaha waa ra'sun calal caqab madax iyo mijintaan la ysugula xidhay nidaamkani inama dhaqayo dee inta raysal wasaare la riday iyo soo dhisidoodii iyo waqtiga ku lumayna waynu ognahay marka anu waxaan soo jeedayay nidaam madaxtooyo shirgudoonka labada aqal xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka soomaaliyeed waxaynu maanta guda galnay cutub muhiim ah oo run ahaantii dowlad dhiska soomaaliya iyo qaranimadeenna ahmiyad weyn ugu fadhiya waxaanan soo jeedin lahaa xildhibaanow maadaama xilku innaga ina saaran yahay in si fiican oo hufan looga doodo loogana qayb qaato waqtiga oo yar awgii waxaan gudagelayaa dooda qodobada ay soo jeediyeen labada guddi ay ka soo shaqeeyeen oo marka laga reebo qodob 15 qodob ee kale ay yihiin kuwo cusub waxaan ku bilaabayaa qodobka la tiray ee 47 oo aan la qabo saaxiibadaydii soo jeediyey in qodobka la daayo laakiin maadaama laba aqalo baarlamaan aan leenahay halka doorkii hore lagu koobay golaha shacabka oo keliya imika labada aqal ee baarlamaanku ay arrimaha shuruucda doorashooyinka xisbiyada iyo diiwaangelintaba ka qayb qaataan oo sidan u akhrisan shuruucda ku saabsan xisbiyada diiwaangelintooda doorashooyinka heerarka dowladda federaalka iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka oo kale halkaa ku soo dari doontaan iyo xuduudaha waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo ay soo saaraan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya anigu waan soo celin lahaa waxaanan ku talinayaa in la soo celiyo sidaana loo siiqeeyo qodobka labaad ee aan rabo inuu xoogaa toosin aan ku sameeya waxa weeye 94G oo dhigaya damaanad qaada in dhammaan qaybaha iyo kooxaha halkaa tidhaahdeen ururadaan odhan lahaa ururada ururo bulsho ururo siyaasadeed ururo dhallinyaro waxyaabahaaso dhanba way noqonayaan kooxuhu macno kale ayay ka turjumaysaa dhadhan luqad sharcina ma aha waxaan u gudbayaa qodobka 10-aad hannaanka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod waxaana qeexaya xeer uu soo saaro baarlamaanka federaalka soomaaliya waan waafaqsanahay qodobka in xeerka doorashooyinka ee aynu soo saari doonno ee heerarka dowladnimada ee kala duwan lagu faahfaahiyo habka doorasho iyo nidaamka doorasho ee aynu qaadanayno waxaan kaloon akhriyey faallada bogga 15-aad ee warbixinta oo aan kaga hadasheen hababka kala duwan taa waqtigeeda ayaynu u geli doonaa habka liistada xidhan iyo habka liistada furan oo labadaba la yidhaahdo isu dheelitirka kuraasta iyo codadka ee nidaamka proportional representative closed list ama open list system oo labaduba faa'iidana leeyihiin midkood khasaarena leeyahay ka kalena faa'iidana leeyahay goldolooyina leeyahay iyo mise waxaynu u gudbi doonaa habka face past the post doodaas badankeedu waxa ay ina hor iman doontaa marka sharciga doorashooyinka la gudagalo waxaanan qabaa in habka doorashada aan lagu qorin dastuurka ee sharciga loo dhaafo waxaan si qabaa qodobka 11 farqada labaad waan u iman doonaaye sidee baynu u xallinaa una daweynaa qaran ahaan sida aynu u naalno marka aynu doorashooyin gudagelayno waxaan isleeyahay marka magaalada xamar iyo laga hadlo IDB-ga ama barakacayaasha waxay na anfacaya in aynu yeelanno single constituency nidaamka la yidhaah oo wadamada qaarkood ku soo dhaqmeen waqtina ku soo dhaafeen laakiin markii dambe kursigu inta uu ku imanaya la qiimeeyey laguna saleeyey taa waxa aan sii waafaqsanahay xilligeedana waan ka hadli doonaaye habka liistada furan oo ah xisbigii
waxa uu yeelanayaa ku galaya doorashada proportional representative open list system oo aan closed list system marka qofka la dooranaya xildhibaanadu warwar bay qabaan aniga liiska 257-ka ah halkeen ka galaya xisbiguna sideedaba qorweyntu ahmiyadda saaraya xisbigaasi leeyahay laakiin marka liistada ay furan tahay waxa la qorayaa 275 magac oo taxana ah horizontal aan ahayn vertical marka taxanaha ayaad ka dooranaysaa qofkaad rabti qofku yahay maxalan sheekh aadan madoobe aadan maxamed nuur waa guddoomiyaha golaha shacabka kursigiisu waa 189 haddaan saxsanahay haddii habkan liistada furan iyo nidaamka xisbiga la iswaafajiyo taageerayaashiisa ama cidda uu ka soo jeeda waxay ka codeynaysaa baydhabo xudun koonfur galbeed oo dhan luuq baar dheere waxay ka codeynaysaa boosaaso kismaayo gaalkacayo meel kastoo jamhuuriyadda ahda codkii wuu ku soo ururayaa wuu ku soo dhacaya beeshiina maaha oo keliya taageerayaashiisi jamhuuriyadda ku filiqsanaayo dhan ayaa u codeynaya aniga ku dheedo habkaasaan ku tartami doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo nimanka reer waqooyiga iyo gabdhaha reer waqooyigu hadday lifaaq raadinayaan iyo haddii kale waqtigeeda ha ka doodaan waanan u gudan doonaa qodobka 51 waxaanan idin xasuusinayaa 19 dal baa nidaamkan isticmaala liistada furan 17 waxay isticmaalaan liistada xidhan doodan oo ballaadhan insha allahu sharciga iyo waqtiga la gaadho ayaan gudageli doonaa qodobka 21 hay-adaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta ay sida tooska ah u dooranayaan waa baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka iyo aqalka sare waa ee ba madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya 2019 December ayaan hal abuur la imid soo jeedin ah waxaan u imid hoggaankii dalka ee xilliga iyo shirgudoonkii golaha shacabka khaasatan guddoomiyaha waxaan idhi waddankan 5 madaxweyne iyo 16 ra'iisul wasaare maraya ee ka rogo haddana saar kaa nasiib kanna saar uun maraya madaxa iyo mijaa iskula jira madaxweynuhu wuxuu leeyahay 19 awoodood buu dastuurka ku leeyahay ra'iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay 4 awoodood iyo 9 uu la wadaago xukuumadda oo odaygeedii yahay uu ku leeyahay 13-ka madaxweynuhu 19 awoodood maalinta ra'iisul wasaare uu magacaabo unbuu awoodda 1aad leeyahay inta kale oo dhammi waxay kaga xidhantahay xukuumadda ra'iisul wasaaruhuna 13-ka awoodooda uu leeyahay isaga iyo xukuumaddiisu waxay kaga xidhan yihiin madaxweynaha waa ra'sun calal caqab madax iyo mijintaa la ysugula xidhay nidaamkani inama dhaqayo dee inta ra'iisul wasaare la riday iyo soo dhisidoodii iyo waqtiga ku lumayna waynu ognahay marka anu waxaan soo jeeday nidaam madaxtooyo dee odayaashii waa joogaan labada hoggaan ee dalka yacni hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka sharci dejintaba ahaa waan u sharaxay marka anigu waxaan qabay taariikhda aynu leenahay awgeed inaynu qaadanno madaxweyne iyo 2 ku-xigeen oo ka kala imanaya 2 gobol ee 60 midoobay ee waqooyi iyo koonfur madaxweynaha isaga waa la dooranayaa 2 ku-xigeen oo lala dooranayaana halkaasay kala matalayaan madaxweynuhu dee codbixiyaha soomaaliyeed buu ku xidhan yahayoo ama waqooyi uu noqon karaa ama koonfur buu noqon karaa laakiin 2 ku-xigeen inay jiraan taariikhda labaad ee aynu leenahay waxa weeye nidaamka beelaha ee 5 beelood aynu hadda u samaysannahay fikirkaygii hore ee taa ahaa ee 2009-kii oo guddoomiye maxamed nuur saliyada ay iga markhaati yihiin iyo hoggaankii dalkuba hadda waxaan ku duldhisayaa nidaamka 5 beelood waxaan leeyahay madaxweyne iyo 4 ku-xigeen aynu qaadan oo 4 beelood ka kala yimaada oo shaqada loo qaybiyo oo madaxweynihii gacanyarayaal u noqda bal kale wuxuu u baahan yahay 24/7 in la shaqeeyo shaqooyinka golaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ayaa madaxweyne ku-xigeenadu kala qaadqaadanayaan dabeedna shaqaday halkaasay ka wadayaan mid baan idiin sheegayaa maalin dhaweyd ninkii waxaad nimankan tunka weyn ee maraykanka dhegaysanayseen aan isdhegaysanna walaalayaal hadal ma dheere fikirka halkan la kaalaya markay waqtigiina gaadho ninka la yidhaaha Anthony Blinken ayaad dhegaysanayseen maalin dhaweyd oo Davos kaga doodayo leh if you are not on the table you are on the menu beelaha Soomaaliyeed 3 beelood oo 23-kii sanadood ee u dambeeyay on the menu ahaa waxa ay fursad u tahay inay on the table yimaadaan
beelaha miyaan waxa ku dhuftaa afka miyaan ku ballaariyaa waa garanaysan marka nidaamkan aan degahayne khadrada dhahir waxay ku heestay hadaan reer ku degay heesti miyaan halkan ka qaada marba waan ku yar dhuftaay marka maasan tiin gudoonka malaa'i eegaya walaalayaalo in ay musalka ka degnayno u baahanahay nidaam madaxweyne iyo afar ku xigeen oo la shaqeeya aynu qaadanno beelaha Soomaaliyeedna way ku niyad samaynayaan wayna ku aamin qabayaan marka anigu halkaa waxaan soo jeedinayaa madaxweyne iyo afar ku xigeen in laga dhigo halka la leeyahay madaxweyne iyo ku xigeen kaliya la leeyahay waxa ku xigta hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku xigeenka waayo sababtan ku sii dulisay waxa weeye maanta waa ogtiino madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre waxay ku wada joogaan saaxiibtinimo iyo odaytinimo iyo isu dulqaadasho laakiin sharci kuma wada joogaan Ra'iisul Wasaare hadduu maanta isiraahdo madaxweynaha qandhiidhi oo xaalad kufur awoodo badan oo dastuuriya buu leeyahay haystaa madaxweynuhuna hadduu isiraahdo Xamse isdhaafi awoodo badan buu dastuurka siiyey oo meelo badan isna dhaqdhaqaajinayo marka miyir qab iyo Soomaaliya midnimo lagu wada joogaayo sharciyad laguma wada joogo nidaamkaasi saldhig buu inoo horseedayaa xaaladda waan kaga guureynaa waxaan u imanayaa hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku xigeenka anigu waxaan oran lahaa ereyga governor turjumid fiican xildhibaan Roble iyo dadka af Soomaaliga inoogu fiican governor nimanka ha loo yar cayiliyo haddii madaxweyne ma noqonaysaan la yiri ha loo yar cayiliyo governorka ma turjumid fiican oo ay qaadan karto ha loo sameeyaan soo jeedin la marka ereyga governor bal waxa turjumid qowaanay taa anigu ayaan u bixin lahaa waxaan imanayaa 12 fakrada labaad xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu dooranayaa waxaa ku dooranaya halkaa tiraahdeen waxaa lagu dooranayaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan full stop halkaasan markaa ku joojin lahaayo halkan dambe tiraahdeen dhammaan muwaadiniinta buuxiyay shuruudaha codbixiyaha aynu ku faahfaahinno dastuurka mabaadi'da guud baa lagu qoraa xagga dambe xoogaha laygu yaro daro aan ka codsanaya gudoomiye wax yar baa ii hareen nidaamkan liistooyinka single constituency-gan u imanaya wax badan buu dawo ka yahay horena waxa uu qaatay waddanka ciraaq waa eegi doontaan 2005-tii xaalad baanay kaga soo gudbeen sideenoo kale u burbureen waxaa kaloo aad ugu dhaqma waddanka Israa'iil nidaamka ah hal degmo doorasho oo weyn oo xildhibaanada la taxo wuxuu baan anigu kusoo kordhiyey halka liistada xidhan uu ahaan lahaa aynu ka dhigno liistada furan hal afraad madaxweynaha iyo ku-xigeenka anigu waxaan soo jeediyay madaxweynaha iyo ku-xigeenada hoggaamiyahana waxaan idhi governor 12 firqada lixaad xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan halkaa tiraahdeen anigu waxaan odhan lahaa waa in gobol doorasho laga dhigaa haddii kale way isdulmiyayaan marka gobol kasta laba gobol iyo saddex gobol un weeye Hirshabeelle xildhibaanadooda waxay u kala jabsan yihiinba soo maaha Hiiraan iyo Shabeellada dhexe marka xildhibaanada sidaa ha loo qeybiyo ha kusoo baxaan laakiin yaan la isku wada qaadin meesha haddii kale dulmi baa ka dhacaya Koonfur Galbeed saddex gobol ha loo kala jabiyo marka halka dhammaan xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha hoggaamiyaha ama gudoomiyaha tiraahdeen gudoomiyuhun bay dooranaysaa ama gafarnarkee gobollada ha la kala jajabiyo xildhibaanada siday iminka u fadhiyaan bay u kala qaybsan yihiin marka gobol doorashadana aynu sii bilowneyno hirgelino taana waxbay ka daraysaa golayaasha deegaanka waxaan qabaa fikirka ah in golaha deegaanka la doorto laakiin duqa magaalada iyo ku-xigeenka golaha deegaanku uu iska sii dhex doorto haddii kale duqa magaalada dictator buu noqonayaa shacab baa doortay yidhaahda oo aan la loodin karin waxaan u imanayaa laba iyo konton muddada xilhaynta dastuuriga ahee oo si tooska loo dooranayaa ee ku xusan qodobka 1aad faqradiisa 1aad waa 5 sano halkaa tiraahdeen anigu waa 6 sanaan oran lahaa waxaan soo jeedinayaa muddada xilhaynta ee madaxweynaha iyo baarlamaanku inay 6 sano noqoto sababtuna waxa weeye waddan sidan u burburay muddadiisu way yartay markiiba khilaaf siyaasadeed dagaalo rabshado buuq baa imanaya
marka hadhow teeramku haduu hoggaanka kale laba iyo ahaanayo laba teeram oo min lix sano ah baarlamaankuna teeramkiiba lix sannadood anuu intaasaan ku darsaday horumarinta dhaqaalaha haddaad dhaqaaliyahanka waaweyn adduunka aad dhegaysato ummadi inta ay xasilooni siyaasadeed leedahay oo ay salka ka fadhido ayuu dhaqaalahoodu kobcaa amnigooduna hirgalaa ayuu xoojismaa laakiin haddii khalkhal siyaasadeed jiro amnigiina meesha waa uu ka baxayaa dhaqaalihiina waa uu burburayaa hal mid unbaan ku biirin waxoogaabaa ii hadhay laakiin halkaas unbaan codsanayaa waxa weeye qodobka farqada afraad ee qodobka saddex iyo konton oo ah saddex iyo konton afar b qof ay maxkamad awood u leh ay ku riday xukun kama dambays ah oo la xidhiira dembi doorasho waa halkan qofka aan dee in loo diiwaangeliyo codbixiye aan ahayn ayuu qodobku ka hadlayaa inkastoo sharciga doorashada ama diiwaangelinta codbixiyaashu uu aada usii faahfaahin doono anugu waxaan odhanayaa yaan lagu koobin dembi doorasho oo keliya ee faldembiyeed kama dambays oo ku dhacday oo lagu xukumay xilligaas waa uu ka xakamaynayaa oo uu ka hor istaagayaa in loo diiwaangeliyo codbixiye waa mahadsan tihiin waxoogaabaan sii odhan lahaa laakiin waqtigaa ii saamixi waayey kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet